iyadoo laga cabsi qabo caabuqa coronavirus. Hay-adaha caafimaadkana ay ku dardaarweynayaan in la kala fogaado ayaa suuqa magaalada Qardhe ee xarunta gobolka Kirkaal laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa iyo soo dhoweynta ciidulfudriga xilli ay maamul kooban ee naga xigtay ciidulfudriga. Haddaba bulshadan kula kulanay magaalada Qardho ayaa ka adeeganaya carwooyinka kala duwan ee magaalada Qardho. Bulshadan kula kulanay carwooyinka magaalada Qardho ayaa ciidan siyaabo kala duwan uga hadlay, iyagoona soo dhoweeyay ciidan. Walaahi si fiican baa looga diyaar garoobayaa, dadkii dharkiiba iibsanayaan, magaalada waa shidan tahay aad iyo aad. Marka maasha allah soo dhawaada, horta farqi weyn baa u dhexeeya, sida weliba khaasatan magaalada Qardho farq weyn baa u dhexeeya iidii hore iyo iidan, haddii si loo eego iidii hore shineed. Marka aad baan usoo dhaweynayaa bulshooyinta mataqaanaa reer Qardhood, waxaan leenahay kula camu anta bikheyr Soomaali Maxamed, ciid wanaagsan. Dee carwada mataqaanaa agabyo qurux badan ay yaallo, marka inay soo gaaraan waa muhiim. Bulshooyintan mataqaanaa ciidan ciiddeeda kale ilaahay bashbash iyo barwaaqa allah nagu gaarsiiyo. Halkan waxaa ka socotay diyaar garowga ciidulfidriga. Sidaad aragtaan ninba halkan dad aada u tiro badan ayaa ka adeeganaya carwadatan, sida ujeedaaniya iyo kuwa lamid ah kaaba waxaa laga dareemayaa guda dhammaan meelaha dharka lagu iibiyo iyo dhammaan gudahan magaaladaba dhaqdhaqaaq aada u sarreeya, oo ah dadku ciidda inay u diyaar garoobayaan ciidan ah ciidda islaamka ciidulfidriga oo ina ka xigto dhowr beri lix beri ilaa shan beri sidaan qiyaasayo. Marka guud ahaan magaalada maasha allah, inkastoo biyihii iyo daadadkii magaaladu ay waxyeelo geysteen, haddana shacabku maasha allah aad ayay usoo kala qaateen oo aad iyo u adeeganayaan, oo soo kabasho iyo dib usoo kacaya magaalada ka muuqda dhan walba oo laga fiiriyo. Ciidan ayaa ciidii hore uga duuban caabuqa coronavirus maadaama bulshada ay ka cabsi qabto caabuqan oo dunida ku sii faafaya. Maxamed Cabdinaasir, Maxamed Aftax, raadiyahay telefishinka Dalsan, magaalada Qardho.